maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada dhuusamareeb ku sugnaa ganacsato reer galmudug ah oo ka tagtay muqdisho iyaga oo kulamo looga hadlayay dhismaha galmudug la yeeshay hoggaanka sare ee ahlusunna waaljamaaca. Hoggaanka ahlusunna ayaa ganacsatada waxa ay u sheegeen in ay ku qanci karaan heshiiskii ay horay ula galeen dowladda federaalka soomaaliya ee ahaa in ahlusunna 35 xildhibaan laga siiyo baarlamaanka cusub ee galmudug. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ganacsatada ay ku guuldareysteen inay ahlusunna qanciyaan iyaga oo dib ugu soo laabtay magaalada muqdisho kuna wargeliyay madaxda dowladda kulamadii ay dhuusamareeb kula soo qaateen hoggaanka ahlusunna iyo mowqifka ahlusunna. Dowladda Soomaaliya ayaa ganacsatada waxa ay u dhiibtay fariin ahayd in 15 xildhibaan baarlamaanka cusub ee galmudug laga siiyo ahlusunna ha yeeshee taasi ay diideen hoggaanka ahlusunna. Hogaamiyaha ugu sarreeya ahlusunna Macalin Maxamuud ayaa la sheegayaa in ganacsatada uu hor dhigay in dowladda fuliso heshiiskii hore ee lagu siinayay 35 xildhibaan ama in dowladdu hawsheeda dhismaha maamulka sii wadato. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay culays xoogan kala kulmaysaa dhismaha galmudug midaysan oo loo dhan yahay iyada oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu dhowr jeer booqasho uu ku tegay deegaanadaasi galmudugga. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Muqdisho.